رئيس الوزراء حكومة دالك الصومالية حسن علي خيري يا وحا او همبالية او دراي دالنيار دا الصوماليات وربحين تاسي وحا سوكو بيس حمد ابو كر حسن حمد لول tahay maalinta 15 May isla markaana ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxa munaasabada lagu weyneynayo maalintani xasuusta ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaana munaasabadani awgeed hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isagoona ugu baaqay in ay ka fogaadaan qabyaalada waxa uuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegay in xukuumadiisu ay xoogga saari doonto sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay xaqooda u heli lahaayeen isla markaana ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku bogaadiyay in ay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin laf-dhabarta bulshada mar walibana ay ahaadaan heegan ra'iisul wasaaraha oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ay aad ugu faraxsan tahay in 75% ay dhalinyarada ay ka helaan maqaamkooda ku aadan dowladda maalinta 15 May ayaa ah maalin xasuus gaar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo inta badan dhalinyaradeena Soomaaliyeed ay ku qarqamaan badaha caalamka halka kuwa qaarna ay ku xiran yihiin saldhigyo ku yaala caalamka waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka codsanayaan in ay xoogga saaraan sidii dhalinyaradaasi loo soo badbaadin lahaa kuwa oo lagu haysto falal la xiriira burcadbadeednimo iyadoo dhalinyarada ugu badan ay ku xiran tahay dalka Indiya isla markaana la sheegay in Indiya ay xukun dil ah ku xukuntay dhalinyaro gaaraya ilaa 112 xamdi awkar xasan afrika cable tv johar